رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث فاطر السماوات والأرض أنت ولي في الدنيا والآخرة توفني مسلما وألحقني بالصالحين. السلام عليكم ورحمة الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. ولو حنكو دحجنا كتاب كيف فتح المجيد كه أما كتاب التوحيد باب ما جاء وحي كيمت أيو باب ويهي في الرياء استستس كه رياء وحلقو مقا عابا أما قفكو مركا عبادة مركو سمينا يو هلو أركئي هلو أمانا أسمي وحي نهي أه أما التحذير أركو ديجيتان أه وكسو أروري واي إيه وقول الله إلهي قول كيس تعالى سري أويري قل به إنما أنا أني بشر بان أهي بني آدم أو مثلكم إذن كو كلا أني بني آدم أن أهي إهبا لغوبة هاي نبيغة أو مثلكم مثل كيني إذن كو كلا لكن وحان إذن دارها يوحى إلي ولا وحيونيا أني وحي با إي إماذو حق إلهي الليغة وحيوذا وحال إي وحيوذي أنما إلهكم إن كلمة إهي إلهين إنو يهي إله واحد إله كلي هل إله كلي إن الليذهين فمن كان أفكي أهذا يرجو مدرجين يلقاء ربه ربك لكل كيسا فليعمل حسامي أوها عمل قبت عملا صالحا عمل صالح ومركع في عن قفكي أذنك إذنك مد أه أرجين يمال انت آقرة جنة يوناك إن لسيه فليعمل حشقي عملا شقاء صالحا في عن ولا يشرك يوسن لو ذا جن أوسن أولا شريك يل بعبادة ربه ربك عبادة ديس أحدا أحد لا يوسن لو ذا جن إلهي خالص هأغرد أوكلي مركها عبدو آيادان باب أيو مركا أيهي وعن أبي هريرة أبي هريرة حقي سوحا لغوري مرفوعا حديث لو كر قاضي أنك نبيك أبو هريرة حديث كوال أورف عيو وحا لو كر قاضي حق رسولك قال الله تعالى إله سري وحويري قال الله إلهي وحو يري تعالى أمر كيس سري أنا أنيغو أغنى الشركاء شركاء يكو وحو ذاك كو ككفتون بان أهي عن الشرك شرك حقيسة وحو ذاك ذا أيان أنيغو ككفتون أهي أي من عمل قفكي عمل قبطا عملا عمل أو أشرك أو إيغو شريك يالو معي أني لجركيك فيه عمل كاتحذي صغيري قفان أني أهين هدو إيغو شريك يالو تركته وان إساقتك أساق إيو وشركه شركي سبا وما بهني بو يري إلى سبحانه وتعالى صلاة متو كنيسة إلهي درتي أدوكو حديث عدك لألو ذا جسو إلهي وكفتو ما سبحانه وباسا ها ألا درتي أبرو هدي خلقا أركي هبل ساها كله إي أرنو عاسو كلا أدكسو درتو الله وكبحا ويا وحا وحلس لو ذا جيو إلا وككفتو ما سبحانه وتعالى أنا أنيقبو يري ألي أغنى الشركاء شركاء متككفتون بان أهي متكدختون بان أهي عن الشركي شركي إي وحس عمي الربا يسيري قين يغوصتو وشركه أسيري
shirkigiisa iyo waan ka taga sasoo markaa idiid ku xadiisnaamaya qofka inuu noqdo qof ilaahay keligii caabuda subxaanahu wa tacaala waata ilaahay yiri waida qaamuu ila salaati qaamuu kusaala munaafiqiintu markay dukanayeen oy rabaan inay istaagaan wahsi bay ku kacaan yuraa-uuna annaasa dadkayna istustusaan walaa yadkuruuna allaha ilaahayna marna ma xusaan ilaa qaliilan in yar maahane in yar bay xusaan waa inta la arkaayo waa intay dadku u jeedeen saasay munaafiqiintu yeelaan wacanebin marfuucan xadiid asagana la rafacayo xagga rasuulka loo kor qaaday wuxuu ahaa inuu rasuulku yidhi alaa ukhbirukum ma idiin sheegaa miyaanan idiin sheegaynin bimaa huwa wixii asaga akhwafu calaykum yahay cindii xaggayga weliba min almasiixi dajaali masiixii beenlowga ahaa kii masaxnaa ee isha la'aa dajaalka ahaa ee beenlowga ninkaga cabsimay masiixu dajaal oo aan ognahay fidnadiisa weynaanteeda inta ay la eg tahay ay gaarsiisan tahay balaayada uu la imaan doono dhibka ay leedahay wax idinkaga daran ma idin sheegaa qaaluu waxay dhaheen balaa noo sheeg rasuulkii ilaahayow qaala rasuulkuna wuxuu yidhi ashirku alkhafiyu wa shirkiga qarsoon shirki khafi ah ayaa jiro yaquumu arrajulu ninku waa kacayaa oo waa istaagayaa naagtuna waa la midi fayusallii watukanaya fayuinumaasu qurxinaya wanaaya salaatahu salaadiisalif waa limaa yara waxa uu arkayo oo min nadari rajulin nin daymadiisa ah qofaa soo fiirinoyo qofkaa soo fiirinayuu isleeyahay salaadda iska giiji salaad qurxoon duko salaad wanaagsan duko salaadana qurxi markaasuu qurxinayaa salaadda mar allaalla markii uu qurxiyo salaada ninkaa uu arkayo alla dartiina markaa ma aha kumid alaa ukhbirukum miyaanan idiin khabrayn oo aan idiin sheegaynin bimaa waxa asagu wafu calaykum dushiina looa min almasiixi dajaal masiixii dajaalka aad loo qaalaa wuxuu yihi ashirku alkhafiyu waa shirkiga qarsoon yaquumu arrajulu qofku waa istaagayaa fayusallii waa tukanayaa fayusayinu salaadaadiisii buu ziinaynayaa waa qurxinayaa waa wanaajinayaa waa limaa yaraa waxa uu arkahayo oo min nadari rajulin nin daymadiisa iyo egmadiisa ah rawahu xadiidkaa wariya wuxuuna tilmaamayaa camal kasta oo ilaahay loogu shariig yeelo inuu dhibaato badan leeyahay camal kastoo alla dartii loo qabtana alla agtiisa qiimo iyo wanaag iyo sharaf iyo janno in markaa looga gaarayo kaasuu markaa tilmaamada xaalu sidaa tahay qofku marka waa inuu aad iyo aad u dadaalaa waa inuu khayrka iyo wanaagga badiyaa waa inuu camalka uu qabanayana uu ka dhiga camal ilaahay dartii loogu talagalay qof kalese qof kale uusan abaal ka balbin kana sugin asagoo xaalkiisu saatahay hadday dadku ama abaal mariyaan oo ay dadku amanaan oo ay dadka khayrkii uu sameeyey ay ku amanaan waa bishaaro adduunka ugu soo degdegtay ee maaha wax kale lahum albushraa fi lxayaati dunya ayuu yidhi ilaah subxaana wa tacaala laakiin hadafkiisa hadduu yahay in la ammaano hadafkii noosoo kale ah maasaan tilmaanay haddii alla dartii uu u qabto haddii ilaahay ikhlaas uu ugu sameeyo oo markaa kadib ay iska dhacda inay dadku ammaanaan haddana ay ka abaal gudaan oo waxyaaba jira ay siiyaan kiiska u fiicnaa shirkiga waxaa ka mid ah ayuu baab u yahay insanka doonitaankiisa bicamalihi camalkiisa adduunya inuu la doono waxa uu qabanayaba adduun abaalkeeda loo raadinayaa bas in wax luu helo inuu xoolo helo
inuu hanti helo wax kastana uu adduun dirti. taasi shirkigay markaa ka mid tahay iyo wa qowluhu tacaala, ilaahay qowlkiisa uu yiri subxaanahu watacaala, iyo wa qowluhu ilaahay qowlkiisa uu yiri man kaana qofkii ahaada yuriidu mid doonahaya alxayaata addunyaa noloshaan liidata. inta badan xayaatada marka la sheego addunyaa baa lagu daraa, waayo way liidataa ayadoo dhanba araadil waay, waa wax yar oo markaa meel ku eg, iyo wasiinataha quruxdeeda, adduun iyo quruxdeeda qofkii doonaya. nuwafi ilayhim xaggooda acmaalahum, acmaal qabteenay adduunka la dooneen waxbaan ka siinaynaa. acmaalahum fiiha gudaheeda, wahum ayagoo fiiha dhexdeeda, laa yubkhasuuna aana nusqaminaynin. wixii loogu talagalay ee rabbi adduunkaga qoray laga nusqaamin maayo. ulaa'ika kuwaasise alladiina kuwii waaye laysa aysan ugu sugnaanin lahum ayagu fil aakhirati aakhiro ila naaru, naar maahane, naar maahana wax kale oo ay ku leeyihiin ma laha. wa xabita maa shaybaa burayo sanacuu ay sanceeyeen, wixii ay faleen baa burtay. oo xabita maa sanacuu fiiha adduunka dhexdiisa ay ku sameeyeen. wa baatilun maa shaybaa baatil noqday. kaanuu yacmaluuna ay ahayeen camal, ayadaa baab bay u tahay. mana ahda yuriidu mid doonaya alxayaata addunya nolosha adduunka, iyo wasiinatahaa dhalaalkeedaba, wax kale hadafkiisa ma aha. janna yuusan helin, cadaabiyan laga badbaadinin, shaqa kuma laha, adduun meheli karaa buu leeyahay. xaaladiisa sidaa ah iyo ziinadeedii quruxdeeda, nuwafi ilayhim waan u oofinaynaa xaggooda acmaalahum acmaashoodii fiiha adduunka ay la dooneen. wahum ayagoo fiiha gudaheeda laa yubkhasuuna aan waxba laga nusqaaminaynin. ulaa'ika kuwaasi alladiina waa kuwii laysa aakhirati aakhira gudaheeda ila naara, naarma ila naaru, naar maahane. wa xabita maa shaybaa buray sanacuu fiiha ay ku sanceeyeen ay ku camal qabteen. wa baatilun maa shayna baatil buu noqday wuu buray. kaanuu yacmaluuna ay ahaayeen kuwa markaa sameeya, wixii ay camal qabanayeen oo ayaa buray. saa darteed baa qofka waxaa la rabaa aduunyaa waa waabteedana waa maalkeeda, waa loo oofinayaa thawaab acmaal, waxaa lagu siinayaa caafimaad iyo suruur iyo farxad iyo maal iyo ahl iyo walad, intaasa la isugu daraya. waan u oofinaynaa buu ilaahay leeyahay subxaanahu watacaala. nuwafir lahum thawaaba acmaalihim, camalkii ay qabteen thawaabtiisa saxaa loogu siyaadinayaa. waxaa dhici karta inuusan xanuunsanba, suruur iyo farxad inuu iska farxado, maal in loo siyaadiyo, intaasa adduunka lagu siinayaa. aakhirana waa la burinayaa, wax allaalla wixii uu qabtayna ibraa markaa laga dhigayaa. wa fi saxiix saxiixa waxaa ku sugnaa wa saxiixu lbukhaari can qaala rasuul wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam tacisa waxaa hoogay oo khasaaray oo dulloobay. tacisa waxaa hoogay oo khasaaray oo haalig noqday. saqiidka inta badan waa qofka dhulka ku dhaca ee turumturooda. tacisa misbax oo kale, tacisa waxaa hoogay cabduddiinaari addoonka diinaarka caabuda, tacisa waxaa hoogay cabduddirhami addoonka dirhamka caabuda, tacisa cabdulkhamiisati go'a addoonka caabuda, tacisa iyo laga caabo khamiisa iyo khamiila, midna waa afargees oo midda shaalka ahoo dadku ay qaataan ayaa loola jeedaa. midda khamiisa lagu magacaabo ayadu waa dhar khasi ka samaysan ama suuf xarxariiqiye markaa leedahay, khamiisa lagu magacaaba. ma aha khamiisa bay dhahaan ilaa inay madow tahay, haddana ay calaamada leedahay maahane. sidoo kale khamiilada waa la mid ayadana, laakiin waa go mtaqaana khamal ahoo. saa darteed baa waxaa lagu magacaabaa
go'aan taqaana raggu inta badan ay qaataan afargeeska ahee shanleydu ay dhahaan dadka gobolka mid ah go'ayaashaa bay caabudaan in ucdiya haddii la siiyo radi wuu qancayaa uu raalli noqon wain lam yucda haddaan la siinin sakhida wuu xanaaqayaa diintoo dhan buu ka fuqayaa xoola ma helay waxma la siiyey shaqa ma helay waa igu jirtaa buu leeyahay ma la ciriiriyey waa xanaaqayaa marnaba ma uu sabray ilaahay sababtii subxaana watacaala iyo dartii tacisa wuu hoogay wantakasa waawna kufay waaye intikaas ayaa markaa ku dhacayo wuu hoogay kaa oo wuxuu noqday mid hoogay oo dhibaato asiibay wantakasa waa inqilaabmayo madax madax iyo foorar foorar ayuu kaa markaa u dhacay tacisa wuu hoogay wantakasa waana kufay waidaa shiika hadday durto qodxina falan taqasha ilaahow ha karsiinin inuu markaa iska bixiyo ma awoodi karo inuu markaa iska bixiyo waidaa shiika waa shawkad iyo qodax hadday asiibtay durto falan taqasha ay falaa yaqdir calaa ikhraajiha inuu iska saaro ee markaa uu iska bixiyo ma awoodaayo amase ilaahayow haba awoodsiinin ayuusan iska saarin hadday qodaxi markaa durto dhibaato asiibto duubaa laanjanna waxa iskale licabdin adoon aakhirin haysta qabtay bicinaani farasihi faraskiisa lijaankiisa cinaankaba xariga uu farasku markaa ku xiran yahay lijaanka iyo hogaanka xarigiisii faraskiisii xariga uu lahaa ayuu markaa qabtay ninka noocaas ah laanjannuu leeyahay bicinaani farasihi fii sabiilillaahi jidka allana ku dagaalamaya jid ilaahayna markaa ku dhex sugan ashcafa basaasay timihiisaa nadaafad lahayn way kala taagtaagan yihiin ashcafa ra'suhu madaxiisa uu basaasan yahay muqbaratin ay booraysan yihiin qadamaahu gomdihiisa lugihiisana dhas iyo bus iyo boor ayaa markaa ku taagan madaxiisu waa ashcaf waa basaasan yahay nadaafad iyo saliid kama muuqato ilaa jid alluu ku dagaalamayaa in kaana fil xiraasati xiraasada hadduu ku sugan yahay oo dhanka xiraasada iyo waardiyaha lagu qoro kaana fil xiraasati xiraasaduu ku sugnaanaya ciidanka xiraasaduu ku sugan yahayo wuu ka soo baxaa wixii loo fisaaqatiiga lagu magacaabo ee lugleyda hadduu ku sugan yahay ee gadaal uu yahayna kaana fisaaqati saaqaduu markaa ku sugan yahay in istacdana hadduu albaab garaaco lam yu'dan lahu loo idmi maayo liidnaanta ay dadku liidayaan wa in shafaca hadduu ergeeyo lam yushafac laga erge aqbali maayo hadduu hadlana waxay leeyihiin dadka war naga tag bay leeyihiin lama dhegaysta hadalkiisa hadalkiisa waxba lagama soo qaado kor looma qaada hadalkiisa ninka noocaasi ka war laanjana u sugnaatay tuubaa lahum xusna ma'aab sida aayaddu ay sheegtay laanjana uu leeyahay iyo marja iyo noqod wanaagsan sida qur-aanku markaa tilmaamay xadiidku wuxuu tilmaamayaa qofka adduunka xaaladiisa keliya ay markaa tahay addoon diinaar iyo addoon dirham shilinkaasuu ka dambeeyaa salaad shilinka uu daftiisa uga tegayaa kitaabka haraati lacag baa lagu siina haddii la dhaho laad buu ku dhufanaa dhihi maayo kalaamkii ilaahay waaye haddii la dhaho sanadkan u sujuud inta sukun baa lagu qorayaa waa u sujuudaya adduun ma ahee wax kale ee u raadinaya ma jiro waa addoon diinaarka caabuda tacisa cabdudirham waa addoon dirham ka caabuda tacisa cabdulkhamiisati tacisa cabdulkhamiila go-ooyinkaa ninka caabuda waa dharka in ucdiya radiya haddii la siiyo wuu qanci waa raali wain lam yucda haddaan la siin sakhida wuu xanaaqayaa tacisa wantakas hoogyaykaa waana kufay waidaa shiika hadday durto qodaxina falan taqasha iskama saari karo ama yuusan iska saarin allow tuubaa licabdin addoon bay laanjanna u sugnaatay aakhirin xabsaday haaya bicinaani farasihi faraskiisa lojankiisa fii sabiilillaahina ku dhex dagaalamaya jidka alle ashcata basaasan ra'suhu madaxiisa muqbaratin booraysan qadamahu gomdihiisa in kaana fi lxiraasati
safka hore hadduu ku jiro xiraasada, dhanka xiraasada hadduu ku dhex sugan yahay ee uu yahay dhanka waardiyaha ee furinta meesha ugu horeysa, kaana fi lxiraas, say ahayd buu uga soo baxaya. xiraasaduu ku sugnaanaya oo wax dhaliil ah ka imaan maysa xaggiisa, wa in kaana fi saaqati, saaqada hadduu ku sugan yahay. ciidanka saaqadee lugleyda ah ku lugta ku dagaalamaya, kaana fi saaqati, saaqadiisuu ku sugan yahayo, sidii loogu talagalo uga soo baxaa. dadkii dhaggooda marka la fiiriyo, ninkaa sharafta alle agtiisa ku leh, in istaadana hadduu fasa qaato irid garaaco, lam yu'dan lahu, loo idmi maayo. naga taga bin waxaan dulufka ah, wa in shafaca hadduu ergeeyana, lam yushafac, laga erga aqbali maayo. ninka noocaas ah oo xaaladiisu ay sidaa tahay, ilaahay hadduu ku dhaartay baa la yidhi, ilaahay baa u baarnima falaa subxaana wa tacaala. hadduu dhaho wallaahi baan ku dhaartay, cabar roob baa imaanaya, say ballanta ilaahay dhaartiisa aysan been ugu noqonin, madaxiisa ilaah roob kusoo daadin subxaana wa tacaala. hadduu dhaarto ilaahay u baarnima falaay, iska daa wax kale, idinkana waa ceyrinaysiin. nooga tag baad leedihiin albaabka, gabdheena ku siin maynad leedihiin. baabu man ataaca alculamaa, qofkii culimada aeeca, madaxda aeeca, shay ilaahay xaaraantinimeeyey hadday ayagu xalaaleeyaan haddaan ku raacno, shay ilaahay xaaraantinimeeyey hadday ayagu xalaaleeyaanna aan ku raacnahee, ilaahyaalaan ka dhiganay. waanu arki doonaa in badan oo ka midna saasaanu markaa nahay. allah xaqa xaqa ha na waafajiyo, towxiidkana ha noo sugo. wabilaahi towfiiq, wallaahu aclam.